munaasabada xariga laga jiray hotel casri ah oo laga hirgeliyay caasimadda Hargeysa isla markaana loogu magacdaray Bashaar Balaasa ayaa xariga jiristiisa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha rugta ganacsiga uqaal mulkiilaha hoteelkan hirgeliyay iyo mudan lagu casumay ugu horeyn madashaasi waxa ka hadlay xubno ka mid ah ka soo qayb galayaasha munaasabadan xariga laga jiray hotelkan casriga ah iyo mulkiilaha hoteelkan hirgeliyay waxaana ka warameen adeegyada kala duwan ee hoteelkani u qaban doono bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Ilaahay ha barakeeyo xafladan maanta aynu isugu nimi in wixii ugu talagalay ay u hirgasho ayaan ku ducaynayaa. Waxaan u baarigaynaa iyaguna qoyska madashan bilan maanta aynu furayno iyaguna samaystay ee ku soo kordhiyay runtii waddanka wax yacni la taaban karo iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Serviceka qabanaysa waxa weeyaan xafladahoo dhan noocay doonaan baa aadaa wuxuuna ka mamnuuca wixii miisig laylaa unbaa ka mamnuuca apartmentskuna waa furnished qoyskii doonaaba u degayaa waxba soo qaadan maayo malqacadda way u taalaa fandaalkuna wuu yaallaa way iska imanayaan way gelayaan intaa weeyaan horta serviceteedu dadkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cuntooyinka aana geelka fresha waanu keeni doonaa kafateeri cunto macaanidii samaysa waa la samayn doonaa hawo caafimaadna waa ka helaysaan meesha waa ogti oo waa meeshii ahayd masala ee ugu fiicnayd xagga hawada. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Caydiid ayaa muwaadinka hoteelkan hirgeliyay ku ammaanay maalgelinta uu dalka ku sameeyey isla markaasina bulshada Soomaaliland u soo jeediyey inay sameeyaan maalgelin kala duwan oo kor loogu qaadayo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Waa soo dhaweynayaa, waa meherad runtii ku habboon goobtan ay ku taalo. Magaaladu maanta ma kala durugsana, isgaarsiinteedu way fududdahay. Waxaanu diyaar u nahay dhammaanteen inaynu gacan siino oo ku dadaalo inaynu la camirno si adduunka badan ee u galay uu soo noqdo oo ayn muxuu ahaa taageerada ugu badan ee laynaga rabaa wax weeye waa ka soo qaybgalka iyo abaabulka. Waxaa kaloo laynaga rabaa inaynu u ducayno oo Ilaahay meherad khayr qabto uga dhigo una barakeeyo.